ceyri gaabo iyo taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi oo maanta shir jiray si wadajir ugu qabtay xarunta maamulka ee gobolka Sanaag ee magaalada ceyri gaabo ayaa ugu horeynba ka hadlay xaaladda nabadgelyada ee gobolkaasi waxayna mas'uuliyiintani si wadajir uga hadleen isla markaasina go'aamo adag ka soo saareen baabuur beriyihii u dambeeyay laga dhacayay gudaha magaalada ceyri gaabo maayirka degmada ceyri gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag oo arintaasi ka hadlayna waxa ay yiraahdeen أنا شعري ليهي أما الدولة دولاب هاي إدى الله خاطبية والله قد دولية وعدي أدويد ووالدينتي وإركيسي وعدي خسيسي المهاير أما إنك علينا هل لقوا أن تشوفوا وهل يسكد دايو قال لنا الدعو وين يردعو أما إنا مدعان يوك وحبا هذي كوه هرين لقونا بذكري كوه دمين لقونا بذكري لو أننا نتجن مايو ننتجن مايو نو ولوبا هل كان بريشو كغير لاين أم والله يحرق أم والله يحراشي هذه اللي كدك شنو ولا ردع يا أنا وقواري إذا أنت هاي شيء ومضى سلا عم بلا سيدا سلا قواري أيضا مضى سلا قواري وشعر لا وقواري تقول وحن لنا هاي أنت هذا يجيب ودعه وحدي بس كي ما هذا هذه اللي بحكم مشهورة إدى صميسي يعدى والدينته أما أهل جواها يقولوا هدي أبل الوايو وأدير الوايو وولا الوايو يدوروا والله خبرني وقوان وذل بدرية كوركا وبرسلك يشوفوا سقف فاين دونا والد الدولة ديال الله بحصتي وحاجات سقوان جود لوجا قاتي كوا هرنا لوجا بحصن ماي كوا دمنا لوجا بحصن ماي cid kasta oo hanti ummadeedood adeega bulshada u haysi halka ka kaxaysatay iyaguna waa dambiilayaal markasta mar dambe iyo mar hore iyo markii la qabto cid kasto qaraabe iyo ehel u ah oo arinta wax ka qaban waydeena ku baxsan mayso iyaga loo qabanaya iyagaan hantidii dawladda laga qaaday geesta kale bare saabka gobolka Sanaag maxamed axmed cali timbaro oo gabagabadii shirkaasi ka hadlay ayaa fariin adag u diray bulshada gobolka Sanaag isagoona bare saabku sheegay in ciidamada qaranku ay ku amran yihiin in ay toogtaan ciddii falal amni darra gacanta kula jirta qadoonku noo sinaan maayaan iskuula kaaya dhex tiri maayaan masabidna cidna ka yeelin amba halkan ha joogo amba meel kale ha joogo wixii ciddii dambi naga gashay waanu garanaynaa waanu taaganay waan noognay waanu isxaalognay ceer gaaba intan bay leegtay cidday naga maqan way naga maqantay arrinteedu waa gaar dowladdu si gaar ah u xaajoonaysaa hawlgalkeeda si kaal loo si laakiin tan gudaheeda cidna kala xaajoonayno cidna isu daba taagmayno nabadgelyo lagu wada qasban yahay ayaa la wada qaaday waxay ogaataan inankiisa kii qabsan waayo inaad adigu u qoolantay nabadgelyo la iska baryaya ma jirto cid wax laga weydiinayaana ma jirto nabadgelyada waxa ka mas-uula xukuumadda cid walba inay nabadgelyo qaadato way ku qasbantay dowladdu waxay ku amran yihiin inay aragti ku toogtaanba ma aha in ay baryaano soo qabtayo waxa maaha qofka fal dambiyeed nabadgelyada wax yeelaya ku kaca waxay ku amran yihiin inay aragti ku toogtaan hadhow ha soo cabalno sidan maanaan moodayn iyo xaal waabahay ugu iska socdayo ciddii dhuumasho wax ku samaysay ku nabad gashana in ciddaa saamaayir ku sheegay ciddii u xigta aabihii walaalkii adeerkii caaqilkiisii ficiiskiisii intii caayiladooda inay ka go'an tahay un baanu sheegayn cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceyr gaabo